اكبر الله يجيبك الله اكبر الله يجيبك الله يسوق عافيه امين وعطاك بركه غبي امين يسوق جيده امين عمر هيبه امين الله يكدق امين متك نسمع المسلك الوقت الله يكدق متك تركه مدي الله يكدق امين امين ابارت الله كخيب امين انا الله كخيب امين تركه الله كخيب امين halkan joogo waa tuulo ka mid ah deegaanka Garowsween ee hoostaga degmada Cadalle dhawaan waxa gogol nabadeed halkan lagu fidiyay beelo walaalaha oo wada dega halkan isla markaana shaqaaqo soo kala dhaxgashay waxa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed iyo masuuliyiinta heer degmo ilaa heer gobol oo dhanka gobolka Shabeelada dhexe ah markii aad fiirso deegaankan waxa ku nool dad aad u fara badan deegaanka Garowsween ee hoostaga degmada Cadalle iyo Muqdisho waxay isku jiraan 130 km beelahan dib u heshiisiinta la dhaxdhigayna waxay ahaayeen kuwa laba bilood ay colaadey dhaxtaalay hase yeeshee dadaal xoogan oo ay sameeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo uu horkacay taliyaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la sarreysanay Cabdulle sidoo kale ay ka mid ahaayeen Imaam Daahir Maxamuud taliyaha booliska Shabeelle gudoomiyaha degmada Cadalle gudoomiye ku xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha dhexe Muuse Shitaawe gudoomiyaha deegaanka Gubadle Kaalibey iyo masuuliyiin kale kuwaasoo dhammaantood uu istaagay sidii xal waara looga gaari lahaa colaadda beelahan u dhaxeysa qabanqaabada dhigitaanka gogosha dib u heshiisiinta abaabulkeeda waxaa lahaa horjoogno u ahaa Cornel Sanay Cabdulle xusid waxa mudan in sidoo kale qayb weyn oo muuqato uu ku lahaa dib u heshiisiinta taliyaha booliska ee Shabeelle hal meel ayaa la sugu keenay dhammaan beelahi dirirta u dhaxeysay iyadoona uu Imaam Daahir Maxamuud ahaa sidaha calanka nabadda iyo in qoysaskan ay noqdaan kuwa qaboojiya dabka ka dhaxalulsan goob fagaaraha ay isku saamixeen isla markaana qolaba kale waxay u muujiyeen in colaadda ay nabadda ka doorteen mar kale ayuu dib u bilowday hab dhaqanka wanaagsan ay iskula dhaqmi jireen beelahan walaalaha ah waxay soo bandhigeen dhaqan ahaan iyo hidda ahaan waxay u leeyihiin intaasi kadib hadal jeedinta ayaa lagu dagalay ugu horeena waxa hadal ka qaatay gudoomiyaha degmada Cadalle Muuse Kali maanta way arinta meeshan la isugu yimiday fantastiyahan iyo howlaha quruxda badan oo socda waa heshiisintii beelihii yar yaray arintii yarayd ee meeshan ka dhacday tuulada deegaan Garowsween ka tirsan degmada Cadalle arintaas waxaa laga gaaray guul cid walba ha ogaato Umar Cali waa sargaal military ah waxa uu sheegay muhiimadu inay tahay in beelahan ay ka shaqeeyaan horumarkooda iyo nabadgelyadooda waa isu celsheen dadku ayaga heshiiyay laakiin waa la isu celsheen waa hadii aan la isu celin oo la istaagin wax oo ima haya ma jiraan waa la isu celsheen maamulku waa isu celsheen dadku waa isu yimaadeen dhaqanku ugu dambeeyay waa yimiday waa arintii waa la xajeeyay waana dhamaatay taliyaha booliska Shabeelle Xasan Dhiciiso oo isna dhankiisa hadlaa ayaa sheegay inay ku guuleysteen gogosha heshiisiinta oo ay fidiyeen mas'uuliyiinta dawladda ayuu u diray fariin ku aadan in gurmad ay u sameeyaan dadka ku nool halkaasii abaartu saameysay waxa maalmahan u joognaa dad walaala oo biryahan gacantooda isgaartay oo shaqaaqeer ay ka dhex jirtay arrimahaasaan u joognaa maalmahan waxaana soo dhameynay arintii waa isu keenay si nabad ay ku dhamaatay si walaalnimo ay ku dhamaatay waa kuwa maanta ugu dambeysay ay mashaararayaan waa kuwa angeela iyo shirka meeshan ka dhacay waxa waa dib u heshiisiinta waxaan ku soo dhameynay meeshan ku soo dhamaatay maanta ay ku egtahay dadka walaalahayna waa wixii ka dhex jira shaqaaqay waa ka dhex bixin waxaan leenahay dadka kale walaalaha haday jiraan iyagana in ilaahay uu saas oo heshiisiin uu dhexdhigo intaasaan leenahay waxa kan oo leh dadka abaaraha haysa rumaanta dhulkan aan joogno iyadana waxaan leenahay abaarta in ilaahay ka qaadan ugu baaqayna dadkuna ha ogaadaan masuuliyiintana ogaato in dhulkan iyo dalkan abaar ka jirto intaasaan ku soo gabagabeeyo masuuliyiin Imaam Daahir Maxamuud Imaam Cumar oo ugu dambeyn hadalka soo xiray ayaa baaq u diray xildhibaanada qaranka dadka mahaan degan dhaqankooda hadii la heshiiyo waxaa laga bilaabaa number 1 Soomaal iyo Soomaayn in wixii luqadda ah maxaa ku jira iyo god luqadda lagu duugo intaana way u joogtay ayaguna waa sameeyeen si fayaabi ku sameeyeen alxamdulillaah intii heshiiska ka soo shaqeysay oo beelaha isqabtay kamida intii ka xageysay dhamaantood meel kasta joogan dibadda iyo gudaha ayagana waa ugu mahadnaqayna si gaar ah waxaan ugu mahadnaqaynaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha booliska Shabeelle iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo her iyo habeen 45 cismiya ma qaan iyo ka badan ayay habeen iyo maalin u taagnaayeen howlahaasna waxaan iska rabaa mararka qaar aniga duub aan ahay ma rabo aanan qof gooni carab ku dhifdo xildhibaanada qaranka oo dalkan dadkan matelayay
inkastoo ay dhinaca logisticada ay ka qayb qaateen sida aan dareemaya laakiin inay goobjoog noqdaan oo darkooda dadkooda baahaysan oo abaaraysan ay goobjoog noqdaan markaana kale sidaan oo kale ay yimaadiin ayagana waa jeclaalahayn dadka waxa ka dhex guuxayaan aniga waxaa la yidhaahdaa awrka iyo qofka wada awrka iyo qofka hoggaamiyaha ee hoggaana u dhexeeya markii inaan bulshada u hadlo xildhibaanada qaranka inay dadkooda markay dhibaato dhacdana yimaadiin markay dhibaato jirana yimaadiin ay waqtiga ku bixiyaan ayagana haddii ilaahay meegana baaqan halkaa ugu dirayna dadkan abaara haysa awalan horta allah ha tuugaano ilaahay wax walba bixiya ilaahay ayaa gacantiisa weyn tahay oo ay wax kasta ku jiraan kadibna dadkan dadka muxusiniinta ah dadkan ka dhasheen oo ganacsatada ugu horreysa iyo dadka xildhibaanada dad koori abaara haysa il gooni ha ku fuuriyaan faadumo cabduqaadir hada ITV-ga dalsan deegaanka garasweyn degmada cadalle si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta